assalaamu calaykum walaalayaal. su-aashani waxay leedahay, waan toobad keenay, haddana dembigii aan ka toobad keenay ayaan dib ugu laabtay. Haddana waan toobad keenay, haddana dib baan ugu laabtay. Mar kasta oo aan ka toobad keeno, haddana dib ayaan ugu laabanaya. jawaabtu waxaanu leenahay waxa weeyaan, marka hore ilaahay inamuu dhihin horta ma dembaabi kartaan. wuxuuna dhahay waa suurtagal haddaad ibni aadamtiidiin inaad dembowdaan, laakiin kullamaa ama mar kasta oo aad dembaabdid oo aad macsi ama qalad aad ku dhacdo mid yar ama mid weyn, ilaahay uu soo laabo subxaana wa tacaala oo u toobad keen. ilaahayna wuxuu dhahay ina allaha yuxibu tawaabiin, ilaahay wuu jecel yahay kuwa u toobad keena. ruuxa dabcan ilaahay u toobad keena ee toobaddiisa farabadiya waa shaksi marka horeba qaladaad badan ama gafaf badan galay. marka waa suurtagal dembiga uu kaa dhacaya, laakiin mar kastoo dembi aad gasho ha ka daalin, hana ka quusanin ilaahay naxariistiisa iyo raxmaddiisa. mar kasta u toobad keen, hadday doonto hal milyan oo jeer ha noqoto.